imaad baan idiin salaamayaa dhammaan wariyayaasha iyo shacabka nala jooga na soo dhoweeyey. runtii sida xildhibaanku sheegay, aniga xildhibaanku waanu nimi hadda ka hor oo diiwaangelintii baanu u nimi, haddana waa qaadashadii kaadhka. runtii waxaan ku rajaynaynaa dadku inay isabaabulaan, kaadharka qaataan, dareenkooda iyo waxay doonayaan iyo dadkay doonayaan inay codayaan waxay ku heli karayaan iyagoo kaadharka qaata. markaas ayuu qofku heli karaa ama meeshuu doonayaa ama qofku u codaynayo runtii. laakiin hadda muhiimaddu maanta waxa weeye sidii kaadharka loo qaadan lahaa. runtii in badan baanu ka hadalnay populationka laha, dadka kala hadalnay magaala Hargeysa, wax badan baanu mar walba aanu ku dhawaaqaynaan lahayn dadka waxa loo qabto. su-aalaha ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeye, marka aad halka timaadid maxaad qabatay, xisbigaad ka ololeynaysaa muxuu qabtay, kolley su-aalahaana wax badan waan dabooli doonaa oo wax badan in sidaa uu sheegaya xildhibaanku 3 bilood inaan dadaal iyo activity badan samayno oo aan wax badan dee heerkulmiye ahaan oo maanta aan dadaal badan samayno baan rajaynayaa. sidaa xildhibaanku sheegayna wax badan beesha way tabanaysaa, laakiin waxaa lagaga bixi karaa dadaal iyo wadatashi. runtii arrimahan aanu hadda ka hadlaynana waxay saldhigoodu waxay ama marka aad dadku ay qaataan kaadharkooda ayaa wax la bedeli karaa. marka waan soo dhoweynayaa runtii dadkiina soo dhoweeya, aad baan u salaamayaa. dadkuna waxaan ku boorinayaa, waan ku bogaadinayaa inay qaataan kaadharkooda. annaguna kormeerra badan baan ku soo mari doonaa insha allah, meelihii laga horeeyey looga codeeyey iyo meelihii runtii beriga hore annagana nooga ololeeyeyna naga codeeyey. dadkii dhammaan waan wada salaamaynaa, waana idiin imanaynaa. kulley mar walba inaanu idinla qaybsanno nolosha waa muhiim, laakiin duruufo iyo xaalada iska jira, duruufaha iyo xaaladahaas dabar inugu ah, laakiin insha allah waa laga baxayaa. maantana waan tashan doonaa sidaa xildhibaanku sheegay, dadkana waxaan ku boorinaynaa inay kaadharka qaataan, dadaalaan, meel kastay joogaan dadaal agastara la yimaadaan, markaasaa taladoodu wax goyn doontaa. runtii arintaa markii hore dhacday ee kala in kaadharka degmooyinka lasoo xidho oo degmooyinka bariga sanaag sida laasqoray haroo kale, taasina waxay ahayd arin markii hore anagu labadayaduba waan ka hadalay fikirkaygana waan ka dhiibanay inaan dadka ay caadi dadku u qaataan waxoodaan meel la ciidan kaga iman ee dadku waxooda qaataan, dadkuna way nala ogolaayeen. laakiin arrimo si kadis oo qaab daran u dhacay bay ahaayeen, aadna waa nuga xunahay. waxaana ku boorinaynaa maanta intaa qaadatay kaadharka inay kaadhkoodii qaataan, hadhowna qofkay doonaan iyagu u codayaan. talana kolley talana dee laga maarmi maayo, dadku waa tala ku nool, taladana waynu isugu imanaynaa. aad baan idiin soo dhoweynaynaa, waana mahadsantihiin sidaa noo soo dhoweyteen. aad baana ugu ammaanantihiin soo dhoweyntiina. thank you wabillahi towfiiq.